السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعثمان عمر دول حفيز كيسي سرك عيوني دي سلام يا مع الله كي الله بينا لها منافقة توجة واللي بكو قربها توجة مع الله كسي يلا وبين نبه ديلا أنا به ديلا إن كاس لنتي أو كل لنتي قبس ما كنت لاعي إسكيبو لنتي إلى هنا حريص سنا كورابيو أنا جاي نادير كيا أدير كيا بترتع الدشي هذا جيسننا منافقين تا وحنو شيء يقوى كقو قولة يورب أفرط حنا يا حري يك حمر كسو هذا حسن سيمان ليرا نخل ما يستيدنا وقرنتين وأرتين وأرتين الله حقيد قبل حايد الميري تذكر بنتك داي منافق نمضى وكرسي بال الربي قرى يخاخلين هنشبات ونافسين انت نسكو بين بعض نافسين قنيي وارد قرنية كل يوم وارد قرنية خاصة يدين كحن يا أفرط وحقر قرة ما دوني ما قعدوا ذو حين الشيقة حقر مون كام قعدوا ذا وما بهني خاصة قران كشيقة وديس وشيتي وفجادي فجادي حسن سيمان ليلا هل كان لا تشوف كتير لا يقانه هل كان بريغان ميد وطن كانوا قوي ميد سقو يا وحول هالشي جور عنا ما هذلا يا هالشي جور عنا ما هذلا يا بوري dadka dadku haday garanaya anay dadka meelada joogun ba garanaya dhaqankoodii sidee yihiin aan ma jiro cid la dilay ma jiro in la dilay ma jirto cid istileysa aan ma jirto dadku walaalo oo Soomaaliyo dhaban heshiisiinina adna isaaq ba doon sanad isku dirtay inaan gubeediyo anaguna waxaan ku shaqeynaynaa step by step inaan u dhisno umadnimo waxaan doonaynaa isaaqna isma dili karo haduu isaaq silo waan ugu toor halka ma iska la dhacay wadnaha iyo sambabada iyo yaa waanu iska la dhacay halka wadna halka bawdada tooriska geer dhuftaa maalka boqonta midis kaga dhufto halkana ka xun wadna anoo iska geliyo shaf marka isaa qisma dilayo anaga buurta inimada ka soo dajinay tolkood ba ka soo dajiyay dalkoodi bay joogan maamulka iyo dawladnimadu baa xumaaday wax weyn kaas umaan ku qeylinaynay oo lahaynaa arka waana la arka ilaahayna uu nala arkay ilaahayna uu fashilay ilaahay uu arkayay uu yara seeta dheereeyay mid ilaahay uu fashilay kibir laba kibro marka kii imka doonayay sidii maxaad marka dadka maxaad isugu diraysaa naaqus iyo xaar weynaahi fulaygaahi ordo tagaad ugu jabad samayso buurta fuul xamaali oo framework geesiyale haddaan inta xiliyo leedahay ordo fuul ka warwarlayn facebook iyo miidiyaha listilmaayo Saciid Suluban hoggaaminaya dabagalaan hoggaaminaya annaga naqaan markaanu ka cabanayno markaanu ahaayno markay runtatay in kaahin baa noo madaxa Muusa Nooa ee waxa weeyaan waalo carwaalo bay dhahan ciyaal haddana waxa soo dhigtay bahda ilaa lagu dilay iyo waa ninkii saddexaad ee cid gale la dilay iyo waxa soo qortay oog lagu dilay waxba lama dilin waa been weyn ya ciidan ka wala dhisaya wala habaynaya haday Itoobiya ku duulayaan iyo haday Jabuuti ku duulayaan iyo haday mar kale harti isfara saarayaan ciidanka wala dhisaya wala habaynaya taladii hore laga wareejinaya tala loo sameynaya anagu sidayadaba hadaan xisbiga wadan inay dagaal horto ma dhifi kelinayno dhannaba markii ka fursan weydana anaga dadka u sheegi anagu aqli ugu sheegina nalaga qabul maayo mariyana laga saari maayo anagoo jeneraalana laga qaban maayo hadaanu farqaadna weeyaan laakiin ma doonaynaba waxaan ku falinaa dhig Soomaaliyeed ee dhig Islaam mid isaaqna hadalkiisa badaaba warad gudbiya clipkan dalku waa nabad waxa uu miina guryahooda ha ka saarina mutala xumun baa heshay maamul xun baa helay oo kala qaybiyay isku diray baabiyay inta laga bedelayo cagaha dhulka ku hayso inta laga bedelayo ilaahay wanaag buu keeni waxa weeyaan abaarta waxa ku xiga roob iyo doog nimca ku xigta marka xilligan adag waa laga bixi doonaa marka munaafiqiintu baan ay maka sii haraysa munaafiqiintu dhan walba ha joogan ayaa sii haraysa marka nio anigu isma baan lahayn ba aan yara eexde aadan Cabdiciid leeyahay albayd ku jiray isma baan lahayn ba wayaan ragna ma warag rabbina ma warag sidoo buusho cunay uu qaad u cunayay u tusbax dheer u situ awliye sidiga iyo calamaya been uu ayuun buu maqlay waxan marka ismaan lahayn xaggan aadan Cabdiciid leeyahay albaad jooga kama badan ba
بقول هذا عبد الله ترى حق نشوف نيوينو ورنيوين مقعيسب نيوينو أفر يلا تنكسر عاد صفر.